بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن داود يال صاحب يال وحاد كسر واتان وراركي وجودا بيد دجالك يكرن يصيد وكلا بروشكا قد بدأ آد كدا وان دونتان برمشرات كان دي كسر مقن ندا وضيال صاحب يال وحا كمد نقنية وراركي وجودا بيه اللجه لي ودن كي يكرن حال بدا صيد اي تاي يصيد وكلا با هالكا اي كل جوغان لبدا عيدان اي اوكرا دجال لما يمسكو يصيد وكلا با كييف duqeymaha saacadii la soo dhaafay la iswaydaarsanayay iyo sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa cabsida laga qabo mid ka mid ah warshadaha nukliyeerka ugu weyn dunida in markaasiba lagu garaaco gantaalo nukliyeer ah hadaba arintan cabsida ayaa isdul taagi doonaa oo aan barnaamijkeenan ku falaqayn doonaa maxay tahay cabsida tan ee soo food saartay inta badan wadamada caalamka faqdada iyo saaxiib yaal daawud yaal gelin doonaa barnaamijka iyaga inuu ku gorfeyn doonaa xoga xasaasi ah oo ku gadaaman dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka maxaadan ogeyn daawade oo 24 saac ay ka soo gudubnay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadanka Ukraine barnaamijkan ku dhex daawo muqaalkan daawade like saar seena share garay inagu soo biir subscribe ino saar channel ka furagan balaalka si durbadiiba ay ku soo garaan muqaalada ino halkan idinku soo gudbino waa kuma asantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada Saliimka ay noogu reeb markaana daawaday saaxib waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay aynu ku bilaawno wadanka Ukraine oo dagaalo xoogan ay ka socdaan ayaa waxaa la soo wariyay in saacadihii la soo dhaafay magaalooyin ka tirsan dalkaas ay heleen nafis maadaama halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleba xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxaa inta ugu badan magaalooyinka ay yihiin kuwa markaasiba aanan liisku adeegsanin markaasiba gudahooda marka la eego hub ama gantaalo ama madaafiic inta badan ciidamadu waxay ahaayeen kuwa markaasiba ku dagaalamay inta badan magaalooyinka dhaca dhinaca bari waxaana haatan la soo wariyay in xaaladda ay ka wanaagsan tahay sidii ay ahayd maalmihii aynu ka soo gudubnay ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxa ay sameeyeen dadaal kasta oo ay ku daminayaan colaadda inta madaxda caalamka ka socotay halkaasii joogta ay markaasiba ku nagiyeen hoggaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale waxa uu ku sugan yahay galbeedka Ukraine halkaas oo uu dhawaan ku qaabilay wafdigan ka socday markaasiba qaramada midoobay iyo sidoo kale waddanka Turkiga waxaana Volodymyr Zelensky uu la qaadan dhigay ajendayaal dhowr ah oo ku qotoma dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka arintan soo jiitamaysay muddo 7 bilood ah ayaa tan waxaa loo raadinayaa xal inkastoo la soo wariyay in xalku adag yahay isla markaana labadan wadan yihiin kuwa markaasiba bir ah oo aan la nuuxjin karin ama aan laga dhex abuuri karin wax heshiis ah Ruushka ayaa kaliya waxa uu doonayaa inuu xaqiijiyo hamigiisa ku aadan guulo muhiim ah oo uu ka gaaro waddanka Ukraine halka Ukraine dhinaceeda ay daneeyso in dagaalka kan ay soo afjarto iyadoo lagu soo afjarayo dhinac dib u heshiisina ama dhinac heshiisa ama iyadoo lagu soo afjarayo dagaal toos ah oo la galayo ciidamada ka socda Moscow almiyeynu ka soo gudubnay warshadda ugu weyn qaarada Yurub ee Zaporizhzhia la yiraahdo kuna taala waddanka Ukraine ayaa waxay wajahaysaa duqeymo culus gantaalo ayaa lagu garaacayay ciidamada waddanka Ruushkana waxay ahaayeen kuwa dhinaca kale ku eedeenaya duqeymahaas halka Ukraine iyaduna ku eedeenaysay Moscow xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa soo gaaray warshaddan waxa uuna doonayaa inuu u kordhgalo Ukraine iyo sidoo kale Ruushka labaduba waxaa lagu amray inay ciidamadooda kala baxaan halkaas waxaa warshadan ku sugnaa ciidamo ka socda Moscow maadaama iyagu markii hore ay gacanta ku dhigeen halka shaqaale Ukrainiyaana ay ka shaqeynayeen gudaha warshada haatanse waxaa la soo wariyay in warshada oo nadiif ah ciidana aysan ku sugnayn ay tagayaan qaramada midoobay xubna ka socda halkaasna ay ka sameynayaan baaritaano ku qotoma dadkii ka dambeeyay weeraradii ama duqeymiyaha halkaas lala beegsaday maalmihii aynu ka soo gudubnay maxay tahay cabsida laga qabo mid ka mid ah warshadaha nukliyeerka ee ugu weyn dunida hoggaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in saraakiisha qaramada midoobay loo ogolaan doono inay galaan xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo ku taala gudaha waddanka Ukraine aqalka Kremlinka ayaa arintan sheegay
كدب وضع هذا التليفون كا ودحمري فلاديمير بوتين وجميع ودن كروشكي يمدحينا فرانسيس كيمان والمكرون أرنتن أي إيمان يسكت دي مركي حجايا جودة قدم مدى مدوي أنتوني كاتريس ووربا أنتو وشجي إنه كول عسين يا حال الضح حرون تاس وحو شجي إنه هلا ملتري كسر هذا حريرة زبوريشة إيتاي إن الله صعب جرو وحو نكبوري حكومة دمسكو إن أي أو أقولاتو إن كرمرياش أي جلان هالكاس حرونتن أيو روشكو هيستي تن إيه هرانتي ماش بالا سفر سمي يقانا دي يكورين أي أولي كاول غلا إيادو أو روشكو هاقيو وار لصوص عري كدب وضا هادالكو غامياش روشكي يو فرانسيسكا أي أقل كريملينك وحوكو شاقي إن بوتين أو أقولادي إن كرمرياش قرمد المدوبي وكعاويو إن إقوبتا غلاان وحا واركا لغو شاقي إن لبداهو غاميه إي بوتين يصيدو كلابا مكرون إي سلا أركين مهيمد داي لاداي إن قبرادا IAEA لود را حرونتا سي أي قيمين وغو سميان حالاد دا هالكاسي كجرتا أغاسي ماهو قود إي هياد دا قواد دا تومي كدا دونكا إي مقعان لوسو غابيو IAEA أيا سودوية هادالكا فالادامير بوتين وغاميا ودن كروشكا وحونا شيغي إن ورجينيو إن وقود دي سوارك عبوقاشو حرونتا لغو تاغو رافائيل غروسي أيا شيغي إن مهم تاي انت لابوين هور له آن لقاذين سل لوغا فوغادو ان قطر لقليا حروما نوغليارك وقوة وين عالم كاما دونك سراكيشا يوكرين ايا شيغي ان روشك وحرون تاسيو بدلي سلديق ملتري اساقو كودا بولي قلب ملتري هوب اي قياستي شنبقلو عيدان وحرون تاو استعمالي قبادهان سيوغا ويراران مغالوين كدعا وبيغا دنبرو تضبادي دي لسودا فينا deegaanada ku arareysan xarunta ayaa waxa ku socday duqeymo madaafii oo xoogan iyadoo xukuumadda Kiev iyo Moscow ay mid kale ku eedeenaysay weerarada Khamiistiina xilli kulan uu socday Antony Guterres iyo hoggaamiyaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa cambaariyay weerarada Ruushku sida ula kacda uga geysanayay xarunta inkastoo uu ogolaaday إن كرمرياش عالم كا إي بوغدان حارونتا نوغليار كا هادانا زراكيشا روش كا إياد دي دي إن إي حارونتا كردigان ميد ملتاريغا كاعاجن إيفان نيجاياف أو أه أغاسي مكوحيجن كا ورباينتا وزارة داريما ديباد روش كا آيا شيغي إنتا لابوين كا نوعاني إي سي نوغلين إياد حارونتا نوغليار كا زابوريشا وكوتا لكمفورتا ودن كا يوكرين danka kale ruushka ayaa golaha amniga ee qaramada midoobay u gudbiyay warqad dacwo ah oo Ukraine ku eedeenayo in ay daandaansi ka wado xarunta nuclearka ee Zaporizhzhia ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay doonayso in ay sameeyso waxa ay aaminsan tahay in ay tahay dhacdo yar balse dhici karta in ruushka lagu eedeeyo argagixiso nuclear warqadda waxaa sidoo kale lagu beeniyay in ciidamada ruushka ay hub ku keedinayaan xarunta waxaa lagu celceliyay in ciidamada Ukraine ay si joogto ah u duqeynayeen xarunta Zaporizhzhia ayaana waxa ay dhibaane u ahayd maalmihii leenu ka soo gudubnay duqeymo kaga imaanaya dhinacyada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka inkastoo aanan sida saxda iminka loo heyn xogta cid sida rasmi ah u duqeysay warshada tan gudana daawad yaala saaxiibayaal waa inaga inta warkiga kale socoteen channelkeena ku leenahay YouTube ee tubta wararka tan iyo barnaamijkan nakiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonaa nabadgalyo.